أنا يوحى ما جمد أفسد ولا لو ما هو بلا شيء وانه كقرينا وإذا عدا بلا شيء ما هي روينا لدا ما له با ورس سكان بس الشيء تا أدون كم يقدر بقيه ها أنا يا عيد يدرى وقت يجي يرى هذه ما هو خير يرى أنا إذا عدا كده يس يدرى وقت ندى يس وقت ورك على الجوع مرحبا يدرى ku soo dhawaada qodobada ugu weyn warkaabeenna warbaahinta hiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa kamid ah shir looga hadlay isku xirka xasilinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan looga hadlay qoondada haweenka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne asato Soomaaliya oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Deegaanka Ramcaadiyo maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyay deegaanka tirsan maamulkaasi. Darawallada mooto bajaajka ee magaalada Muqdisho soo dhaweeyay go'aanka ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Dibadda waxaad ku maqli doontaan warkeena habeenimo. Weynaydii ugu daada weyneed adduunka oo geeriyootay. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la fiinimo raaxsanayaan hawadeedan kale nahay warkii oo koobanaya dhigaysateen waa habeenimada talaada ay sii baxayso arbacada ay soo galayso waxa ay taariikhda ku beegantahay 20ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2024 fiinimadan Muusuf Cabdi ayaa idii waramaya hadii aan ku bilowno shir looga hadlay isku xirka xasilinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka qayb galay shirka xukuumadaha dowladda federaalka iyo Hirshabeelle ee isku xirka hawlaha xasilinta. Madaxweynaha ayaa sharaxay ujeedka safarkii dheeraa waxa uu xusay inuu gol ku soo dhamaaday dalka Soomaaliya gaar ahaan Hirshabeelle ka socono wax badan oo nagala qabateen haday amniga tahay haday horumarka tahay haday dowlad iska tahay intaba haddii aan laga wada shaqeyn oo aan gacmaha la isqabsan waxa qabsoon ma qabsoomeyna waxaan leeahay waan ra-iisul wasaare ku xigeen wa ka mahadcelinaynaa howlaha sibaaxadda la qabsoomay gacanta weynad ka geysateen dowladda dhexe oo adugu maanta shir gudoomineysa golaheeda wasiirada waan uga mahadcelinaynaa saad ogtahayba safar dheer ayaan galnay oo 22 maalmood qaatay Muqdisho ka baxnay degmada Warshiir aan ka bilownay degmada Raagaceelle degmada Cadale degmada Cali Guduud Wargaadi Alkowsar Aadan Yabaal Muqquri Tardo Jalalad البرف بيعدو مهداي جوهر إيه ديغانا كلاو إيغان أودك مدقموين إنتان سالسو سوى مخناي ديغانا كاستغالا بها بين سدح بينا كوهيان إيني وحان ديه كرنا وحبادان أي عقب سوى من ديغانا راس وإلهي مهديس إن ديغانا كينا حوري هاي ومدان اسكو تشطي ديغانا دي أبن ديغانا دي تلوو هايو عيدنا دي هير فدرال يعيدنا دي هير ستيت iyo ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka abaabulana ay amniga gacanta ku hayaan runtii walwalaan aan intaas ku mareynay hal maalin meel xabad ka dhacay saacadii ama maqal 22 maalmood oo ku dhex socday deegaanada sibaaxada leh iyo degmooyinkaas
isku celcelis ilaa 800 ilaa 1000 kilomitir aan marnay. Haba yaraatee wax nabadgelyo darahan dareena lama jiraan. Saad sheegtana sanad ka hor deegaan cadowga joogay ayaan ku soconay, furumankan tegayna weli difaaca meesha looga jiraan hadda tegaynay oo ugu dambayso oo degmada Alkawsar ay ka mid tahay. dadkuna waxay usoo baxayeen si aan kala har lahayn. kale deegaankii ma dhahayno cadow waa laga furay, dadka maskaxdooduna way xidhiid xaqiiqda naftaada. xilliga aan tegayno horo oo dib u xoreynta, dadku iyagoo ku raba inay ku salaamaan ama kula sheekaystaan ay cabsi iyagoo qabay is dadbaayeen, haddana bannaanka ay soo istaageen asay sacbinayaan iyagoo kala hirin, waxay ku tusaa dadkaasi inay marka go'aan qaateen ay cadowga iyagu kala fogaadeen, go'aansadeen deegaanadaas in nabadgelyo dadkaas lagula noolaado. runtii baahiyuhu way badan yihiin, waxna waa qabsoomeen, laakiin waxa qabsoomay iyo waxa dhiman haddii horumarka la yidhaahdo waxaan isdhihi karnaa waxa dhimanaa badan. codkaasina waxa ugu dambeeyey warka wariyahayna Cabdiraxmaan Axmed Maaskaroom. kulan looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee boqolkiiba 30 ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. faahfaahinta warkaasi Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa. shirkan oo ahaa mid sare loogu qaaday ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. waxaana ka qayb galay maamulka gobolka, odayaal dhaqan, iyo sidoo kale haween. madashan ayaa waxaa soo agaasintay Somali Women's Leadership, waxaana wacyigelintan ay diiradda saaraysay sidii loo xaqiijin lahaa ama loo xaqiijin karo loona ilaalin lahaa qoondada haweenka ee dhinaca siyaasadda. qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulanka ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey madashan, waxaana ay sheegeen in haweenkan ay kaalin weyn uga jiraan horumarinta bulshada. waxaan soo jeedinayaa haweenka Soomaaliyeed sida hadda yihiin in looga naxariisto ayagaa dadka dhalay, ayagaa la dhashay, ayagaa wax walba wada taa kulaynta waa ayaga. xaqiiqada waxaan isku sheegaynaa, waxaanu joognay doorashadii ugu dambeysay gobolka, siday u dhacday aan ognahay. gabdhihii gobolka yimid ee soo doortay xilkaas in qaar la dilay baan ognahay. maanta waxaan joogaa magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan oo aan u qabanayo gabdha iyo odayaal dhaqan iyo dhalinyaro wacyigelin ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa loona ilaalin lahaa qoondada haweenka 30%. marka doorashaa nagu soo food leh, haddaynan hadda bilaabin oo aanan ka baaraan degin sidii aan gabdhaha u wacyigelin lahayn, hadhowye waxay nagu noqonaysaa degdeg iyo kala carar iyo maaragtay waqtigii oo waqti dambe aan bilaabayno. marka dumarka Soomaaliyeed oo reer Beledweyne waxaan kula dardaarmayaa wacyigelintooda iyo ololahooda xagga siyaasadda si ay uga soo biiri lahaayeen hadday noqoto doorashada federaalka ee soo socota 2025. qoyskii gobol wax u baratana waxa waaye qoys horumaray, gabadhii waxbaratana waa duli horumartay. xuquuqda aan ku leenahay 30% siyaasadda waxaan rabnaa in annagoo oo degan oo mataqaanaa aqoonteena iyo maskaxdeena isku darsana inaan ku dagaalano ama aan ku socono. qoondada 30% in ay haweenka u ololeeyaan maamacaasha aada u mahadsan tahay. maahan barnaamijka markii ugu horreysay Beledweyne ay ku qabanayso dhowr mar ayay nooga qabatay, waana ka mahadcelinaynaa mar walba inay noo soo laalaabato. barnaamijyo kaleeto oo looga hadlayo 30% haweenka in ay u ololeeyaan in ay helaan xaqooda, barnaamijyo badan oo nagu soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa in uu haweenka lagu dhiirigeliyo inay helaan 30%. siyaasiyiinta maadaama ay ragga iyo dumarku sanadadanan ay laleeyahay dumarka ayay u badan, haddana waxaan arkaynaa in kuraasteena rag badan ay naga boodayaan. waxaan maanta halkan iskugu imaaday in aan maanta aan ka doodno ama aan isku dhiirigelino si aan ku heli lahayn qoondada bulshada Soomaaliyeed ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ku jirto murugo kadib markii 3 ganacsade Soomaali ah
سدح جناسد الصومالي أهل الوجود لي جمعية لسود عفين مجلدة كيف تاون ودن كوفر أفريقيا لحم وادن الصومالي وكلايانا سحون مركز الوجود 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 وعيته وشذا تاسي وكدع ذي ميل ودو مجلدة كيف تاون سيد بليس كوي شجعان ويركن أيانا سيد وكله لغو برتلما مسدي سدح دكان وأي مملان جناسد الصوماليات كوحو بيسان وانا اللاقون سنين نيانا اسلام مركي بالرساس كفورتين دوكان مدى ستاسو سوتي قيري بي سدح دنين يداو حاليسه وقاري لحكالي ولولا عرضي عزبتال وكويا لمقالة كيفتاون هاويني قوب جوغو هيدا ويركان وكسوغ نايد دوكان كيدا ايانا سيدو كالو حي شاكتي ان اي كسوغ نايين قدها ميتك مدى دوكان مدى لووراري سي ويبسطو روتي سيدو كالعانو يدون سيدو كلا ان هالكا سي ويرركا وكلا كلانتين افاينكا بوليسكا يانا سيدو كلا وحاو شيغي ان اي حقيقين يان دعددان لساقونا شيغي ان بارياشو اي ودان باريتان كان ساوتا كدن بيسي ديرال كان ارحان دردان بلشدا يانا سيدو كلا وحا اي مركاسي شيغين ان حالات كعسانان اي كجرتو بقالة كيبتان تاسو لغولة دقا غاي داتكا مركاسي قوحو تقاي كنو الودن كاسيم ciidan ka ramcadii ku maamul goboleedka koonfur galbeed ayaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinaya ciidan gobolishka gaarka ah ee ramcadii ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka dhowr ah oo ku yaala dhulka hoodka ah ee u dhaxeeya deegaanada baqal iyo xawaalo oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamad ay ugu yeeraan shacabka si ay uga qaadaan waxa ay ugu yeeraan sakaraadka howlgalkan ayaa waxaa hoggaaminayay abaanduulaha ciidanka Haramcad Banne Muumin iyo saraakiil kale ciidanka ayaa burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ku yaala dhulka hawdka ah ee kala ah Maracade Qodqodka iyo deegaano kale dhanka kale ciidanka xoogga dalka ururka 206aad kuutada sagaalaad ee qaybta 6aad ee gobolka Bakool oo howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanada kala ah Garas Shimbirow Walad Garasmaamu iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool howlgalkan ayaa waxaa hoggaaminayay taliyaha ururka 206aad Angad Maalin Aadan waxaana howlgalka lagu burburiyay saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi guddiga degdegleed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go'aankii ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya iyagoona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu mahadceliyay dadaalada kala duwan oo ay ku bixinayaan sidii sare loogu sii qaadi lahaa canshuuraha dalka guddiga moota bajaajka ee gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadceliyay dadaalada dib u tacadirka moodooyinka iyo sidoo kale canshuurta ay dhawaanay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay guddiga ayaana sidoo kale waxay sheegeen in gudoomiyaha dadaal uu dadaal kala duwan u arintan uu ku bixiyay sidoo kalena dawladdu hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arintan ugu mahadcelinayaan guddiga ayaa waxay sheegeen in ka gudahaan ay la shaqeynayaan dawladdu hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoona sheegay in ay soo dhaweynayaan canshuurta lagu soo rogay moota bajaajka arda inaan ka mahad celinno go'aanada ka soo baxay dowladda Soomaaliya taasaan rabnaa inaan ka mahad celinno annagoo ku hadlaynaa afka mootooyinka gobolka Banaadir sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno oon u mahad celinno madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan soo farageliyay inaan si gaara ugu mahad celinno bacdamaha culaab saareed dhallinyarada ay la gagsa waayeen oo maaragta ka dul qaaday oo soo farageliyay asigoon ugu siinin mas-uuliyiinta kale marka si gaar ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud waan kaloon u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo hormuudku yahay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolkaana duqa magaalada Muqdisho oo asaguna qayb libaax la ka qaatay
سيدي بالنيرة داس عبارة سارين تود الله حليل هاي وهو كله ما ملك قبل كبنادر كت لابس داي قال على سيد عيموتون كي كوه لابي إنه دب وضيع تيره تاس روحا واد وكما هاد عليه هنا أرين تاس روحا لو داقني أجاسمها يديد كأي الجناحية ده أو أسوه سيجارة أولا شقي موتوين كا قبل كبنادر سيجارة نسيجارة قوم هاد عليه هنا قودهان قبل كبنادر أو ورموت كويا قدوميا قبل كا أحنا دوقة مقالة ده ووصف حسين مدالي هدان annaga ku halayna afka dhalinyarada mootooyinka ayadoo waliba si qalbi u soo gooday aad ayaan u taageereynaa waayo dhalinyarada saddex jawaan oo cilaaba dusha ka saareen dowladda ayaana ka dulqaata oo madaxweynaha Soomaaliya kamid ah oo gudoomiyaha gobolka kamid ah idaacadana waa la hadlay marka cilaab ka degatay naqatay dhalinyarada Soomaaliya dhalinyarada xamar ku nooleed oo bajaajinka marka مهداس إلها إسكره قاسم عدو استهكتي أيا إسكال مهداس وحان كلان مهد علينا وسارد جديدك دولستها وده وسير كده يا جاسمها جود يو كم قيمته في شبراء أو يورا هوش عن قيم كأهاي س على شدة موتين كل وحليه وحان ماشي كم عنين أمنيه واسقنا هرموت كياي حاليا قبل كمال المهدي. هالقدر كسر جيسن إنسان وهيروين مركن نجيب الدهدية إن إجنه وين يدو جدا دوينة دوني ذايا جريوتي يدو ده جدو إتهاي بقول تدبية تمن سنة جر ماريا برانا إيش أيها نسيت وكر أمريكان كا وكر على تيسانة ديكون يسقال بقول يتدبدي وحاي وجران مقالة كتالونيا يدل كسبين يدو مركاسي ده جدو أي أدو يريد وحاجز بين اللقي باللوقي دقال كي كواد يدونك سنة كي اللبادة كون يلاباتن كام وحاي نغطي غفكي وقودة دوين الدونك يكبت بادة حانونك كوفي سدقال يطبان حل لقاسو آدو فافي قويس كي دونو وحاي شيغين اني قيريو تي يدو هرودة نينك اللي مسيني هاي إن وها نينك وقودة دوين الدونك يانا فرانسيسك كو قيريو دي سنة دي كون يسقال بقول تدبي يسقاشن كي سقو اللبي بقول اللبي اللباتن سنجرها ورقي هبين نمو وقت كلا سواتين هيرو موين نوار نغين تا